السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد سنتها وديال كسر هذا برامج كذا بكذا قيبتم وحين كوئينا وركي ودم بيء قبل كورمية ومعلمه رصد عفي أي دقة لك تغرائيا ضد بلان أو قومية دور ماذا كسو جدنا لقول لا يهريمان وربحن أرماها سيكاها ليسا إلو داقني هذا نمرك لو حان إقدو نحوه ودم بيء والحال كالك ومريا حزبية دا معارض كدركة إتوبيا سيدا كوة أحمارة يكو أرماد وعلمات وكاها داي حالات دا كجرتا قبل ك Oromia garahan gobolka wuleega iyo qoomiyada Oromada oo meelo badan ka mid ah dunida iyagu ka wada mudaharaad iyo dad baxayo ay dareenkooda ku muujinayaan oo ay ku diidan yihiin ama ay uga soo horjeedaan dadka Oromada ay lagu leenayo gobolkaasi waxa isha ku hayay arrimahaasi si dhowna ula socday guulada ee dhacayga fadhiya isaga bal arrimahaasi wax ka weydiin doonaa 10 daqiiqo ama 12 daqiiqo ee fudud inuu sahay guulaysan doono waa maasan tahay saaxiibka ilkacsa dawadashayna oo salaamayna waxa u dambeeyay xaaladii ka tanayd gobolka Oromiya shalay waxa keen soo tabinay xogii ugu dambeeyay iyo dadkii faraha badnaa ee lagu xasoo qabay gobolkaasi Oromada dadkaasi oo aad u fara badan isla markaasina kuwa kale oo badan la barakeeyay warbaahinta iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ee aad bay uga hadlayeen saacadihii la soo dhaafay sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee deegaanka amhaarada ayaa iyaguna si guud uga hadlay kuwa Oromada mucaaradka laftirkooda Oromada iyaguna way ka hadleen waan u tageynaa laakiin waxa rabnaa inaan dul istaagno oo aynu ku horeyno dhacdooyinka foosha xun ee laga soo tabinayo saacadihii ugu dambeysay goobahaas ay xasuuqu weli ka socdaan ma istaagin oo weli si joogto ah ayuu u socdaa xasuuqaasi kolbana ku fidaya deegaamo horle oo aan dhibaatada iyo dhibaatooyinka dilalkii markii hore dhacay aan wax badan ka ogeyn oo aad moodo in lagu gaadayo yaani meelo badan ay markii hore dhibaato ka jirin hadda dhibaatooyin horle laga abuuray waxaa la soo tabinayaa oo muqaalada baraha bulshada la soo dhigay aad arki kartaa dad intii la googowray oo kurka laga jaray geedaha laga soo laalaadiyay oo geedaha ka laalaado oo maxaan ku jiraa wax dilayna aan la garanayn muqaalkaas ayaa aad loo waday saacadihii ugu dambeeyay oo baraha bulshada aad ugu faafay sidoo kale gudiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya waxa uu soo saaray warbixin wuxuuna sheegay in 10 gobol oo deegaanka Oromada ka tirsan ay dhibaatooyinkaasi ay ka socdaan oo ay ka dhacayaan waxa kale oo uu xusay in 54 gobol 4 bilood ee la soo dhaafay dad fara badan lagu xasuuqay marka qoryahan xuquuqul insaanka u doodo waxa ay iyagu soo tabinayaan waa waxyaabaha diyaani la soo tirfacday markii la yiraahdo gudaha Itoobiya oo mucaaradkuna warar badan bay sheegaan muhaafidkuna warar badan bay sheegaan kuwa dawladda maamulada dawladuhuna warar bay sheegaan waxa soo dhan markii laga yimaado kuwan yaa xaqiiqada ugu dhow marka waxay sheegeen in 10 gobol ay dhibaatadaas ka taagan tahay oo aad dadka loogu leenayo isla markaasina 54 gobol ah soo wadareedii ka dhaceen hawshaasina ay taagan tahay markaynu u imaano marka hadda xaaladan ugu dambeysay taagan warbixintan inagu cuskanayna xuquuqul insaankana waxaa la sheegay in 100,000 qof la dilay isla markaasina la barakiciyay dad 1,000,000 ku dhow oo deegaamadoodii ay ka carareen arrintan marka xiisadeeda leh labada maamul deegaanka Oromada iyo amhaaradaba lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin jabhadii mucaaradka ee Oromada oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin dadka faraha badan lagu bartilmaameedsan ee lagu leenayo dadka ka hadlaya yaa soo badanaya xisbiyada mucaaradka amhaaradu waxay leeyihiin meeshan iyo gobolladan 10 ah ee deegaanka Oromada ka tirsan ee dadka faraha badan lagu leeyay ciidamada militariga Itoobiya lagu wareejiyo iyagu ha ka howlgalaan mar kale xisbiyada amhaarada waxay haddana soo jeedinayaan in dadka ku nool goobaha ka fog meelaha ay laamaha amnigu gaari karaan ama ay dawladdu gaari karto la hubeeyo waa hawsha la sii cusleeyo dadkii shacabka ahaa gidigood labada dhinacba la isku sii hubeeyo waxay ka wadaan iyagu sida hadda u dhigayaan in dadka haddii dawladdu ay difaaci weyday iyagu ay isdifaacaan ay ka wadaan meelaha laamaha amniga aysan gaari karin dadka ku nool hal la hubeeyo ay xaal u arkeen sidoo kale waxay leeyihiin military meesha lagu daadiyo oo cid alaaliya cidii kurka qaadaba iyadana meesha lagu laayo waa soo jeedinta dhanka ka imanaysa xisbiyada amhaarada
جوار او اه نيكان كخيجين كا واه حزبيان اورمدا معارض كي او اف سي او اسغونا ارينتان كا هادلاي وخصو شيغي ان غبي اهان با او فاشيلماي مامولكي ديغانكا اورمدا مادام 10 غوبل او كاميدا ديغانكاسي اورمدا داتكي لوغو خاسوقيو سيدا سي دراديد اي حتى تهي خيلغي لالا حدل لها يا لالا فريسان لها جبهه معارض كي اولا اسلام ماركاسينا اورمدا وخيدا اي خاليسان لهيد غبي اهان با مامولكا اورمدا ايو شيغي اني فاشيلمين او اي ay san ahayn kuwa hadda wax qabanaya oo daciif ah iyo ku tilmaamay wuxuuna soo jeedinayaa in lala hadlo in jabhadaasi oo la yahay oromada sidoo kale wuxuu dhaleeceynaya xasuuqyadan oo uu ku eedeynayo jabhada ama milishiyadka faano ee amhaarada oo ku eedeynayo in xasuuqyada istaba jooga ay ka geysanayaan gobolkani ee oromada dhibaatooyinka markii meeshii ka taagan tahay marka fiiriso ilqacsoob waa deegaanka oromada ma aha kii amhaarada mana ha deegan kale deeganka oromada ee hadda la isku hayay ee ay dhibaato ka taagan tahay waxa lagu xasuuqay oromo kaliya ma waxa wada degan dad oromo ah tikray qayb iyo dad amhaara dadkan islaynaya utuntoodu waxay ka soo bilaabatay dagaaladii sokeeyo iyo waqooyiga wixii ka dhacay umba dadkanooyin badan ku kala maqan yihiin oo ay isku naceen marka raadadkii uu ka tagay dagaalkii waqooyiga ee Tigreega iyo saameyntii uu ka tagay unba wali halkeysii ka sii socod dadkan hadda la leenayo sabab kale looma leenayo isirka ay yihiin bas aan loo leenaya inaa oromo ka soo jeeda kale markii lagu garto kurka laga gooyin geed baa laga soo laalaadin inaa amhaar ka soo jeeda markii lagu garto kurka laga gooyin geed baa laga soo laalaadin waa la isugu gudayaa marka mushkiladaas meesha ka taagan dawladdu ila iyo haatan xal ma keenin umana dhaqaaqeen arintaasi ciidanka amaanka waxaad moodaa inay ku daaleen dadkan oo dad shacab ah oo iyagu israadsanaya wax kala ilaalin kara ma jirin ba hadii maanta meeshan lagu kala ilaaliyo lagu kala celiyo haddana meel kale ay daris ku yihiin ba isku leenayaan marka dadkii way hubaysan yihiin way islaynayaan way xasuuqayaan isirka un baynay soo xasuuqayaan arintana labada qoomiyadood ee ugu weyn Itoobiya ama ugu ballaaran ama ugu tirada badan Itoobiya marka la yiraahdo ay u dhaxayso waxa weeye waa arrin saameynteeda yeelan karta oo sanadaha soo socota laga yaabo inay sidan ka sii badato oo ay marka dambe isu bedesho tuutsiga iyo qoladii kale ee isku leen jirtay meelaha Afrikada dhaxa sidoodii oo kale inay isu bedesho ay soo raagta waa dawladda federaalka ee dhinkaada wali ma ka hadashay dalalka maya dawladdu wax warkama soo saarin wax dhaqdhaqaaq oo hadda cusub oo deemeelahaas waxa uu galadii iyo ciidamadii markii hore ku sugnaa ka bedelan oo ay ku qaaday ma jirto wax talaabooyin oo ilaa iyo haatan lagaga hortagay dhiiga daadanaya ama lagu baajinayo ma jirto dhanka kale dawladdu wax talaabo ay qaaday ma jirto guud ahaan laakiin waxaa jirta kacdoon guud oo oromada ay sameeyayso oo shalay ay ka dhaceen dibadbaxyo anaga wararkeena shalay ku tabinay meelo fara badan oo laga gacabanayo xasuuqan oromada loo geysanayo waxaana moodaa dadka inta badan hadda dhiban ee dhibaatooyada ay ku dhacayseen yihiin dadka oromada jaamacadda DEG-DEG iyada laftirkeeda shalay mudaharaadadaas way ka dhaceen caasimadda dowladdeenka Soomaalida meelo badan oo kale way ka dhaceen waxaan arkay meelaha qaar deegaanka oromada ee magaalooyinka ay dibadbaxyadaas ka dhacayeen ciidanka booliska oo loogu talagalay inay amniga sugaan yaa iyagii boorar watay mudaharaadada oo waxyaaba Itoobiya ayaan dambe lagu arkay waagii dagaalka qoyigu socdayna waxa kale oo arkayni dawladda oo ku mucaarad ku dibad baxaysa mucaarad iyo qoyo kale hay'ad dagaalamis hadda waxaan arkayna laamihii amniga loogu talagalay inay sugaan ama dibad baxyadan amnigooda ay sugaan iyaga laftirkooda qayb ka aha oo boorarka watay laakiin dibka un baa gaaray iyaga laftirkooda oo bulshadii ay ka soo dhaxbaxeen oo waxaad ka dareemi kartaa inay cabashadu iyo dhibaatooyin iyagana sidooda ay u gaadheen oo ay muujinayeen siday uga xun yihiin boorar bawateen ay ku cabirayeen fikirkooda waxaad adumaasiya guradaad iyo qodobkan intaas ayaynu ku soo gabagabeyntan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa saasiyo nabadgelyo